بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تقالي جاي شانل كي كخران يقفل بفيديو وانا قارو دمانتين كل جنيد الكين ولكن عبد الله سلام محمد وهو ديدين سمرني سلام ديرن سلام قالي سياد قاري غوتين ولالهي سومالييدو دمانتين كل جنيد الكين وحنا كوسو دوينيا شانل كي اس امراغي اصحاب شانل كفيديو اسكا اي موقال كي بو كصبيا وحان كعدسنا يعني شانل سبسكرايب غريدان سيدو كانا بيل كفرتان واي واسيده كليا ان كودا سوكو كرنو هدي لا ادمو هدي كلا وان كلا لومينا الهينا ما كلا لوميو ان اصحاب channel ka iyo videos ka iyo waxa aan ku cusub iyo asxaabti hore channel ka videos ka waxa aan hore u sii xirnay dhamaanti waxaan ka cusaneen videos ka si share gareysan la gareysan comment ni reetan haddii xisaan wax talaa ama tusala sidoo kale haddii qabtaan su'aal insha Allah hadii laad muhaad ugu weydiin kartaan comment section ka waxaan isku dayi doonaa dhamaan su'aalaha li gu soo weydiyo ama li iga soo weydiyo comment section ka inaan ka jawaabo hadii aan leeyahay asxaabti dhaqaaliga oo sidoo dareemaysan oo video ka dareemaysan caa waxa jira isbeddel een waxa laga yaabaa in quality ga video gaana inuu ka duunaado ama ka xumaado ama ka wanaagsanaado sida dinku aragtaan een video iska hore insha Allah hadii la idmo waxaan ka codsanaya inaad wixii talaa ama tusaalaha la xiriir video iska iyo quality gooda sida video gaan caawaan duubayna hadii la idmo iyo video iska hore hadii calaashan wax een quality wax iska dhimay ama oo kor u kacay ama macnaheedu waxa la ay u wanaagsanaaday waxa laga yaabaa aniga hadda caa waxay la tahay in quality video gaano ku fiican yahay kuwii hore laakiin adiga ayaan waxaan ka rabaa inaad talaaga siido video gaano ma ka fiican yahay kuwii hore ayaa ka fiicnaay kan marka waxaan rabaa taladiina een hadii aan video iska sidii hore aan ku wado iyo hadii aan insha Allah hadii la idmo aan saan ka dhigo asxaabti dhaqaaliga wadan ta suuga baxo wiisiskaas iyo waxyaabaha nagu soo kordho in la socodsiinaya caa insha Allah hadii la idmo waxaan rabaa inaan la wadaago video cusub video ga inta badan igu sugeysan video iski la xariiray shaqada hadii aan la idmo waxaan la wadaagi doonaa in shaqooyinka Canada iyo siyaabaha loo apply gareeyo kulay si gooni oo loo apply gareeyo ma jirto marka shaqo kasto oo apply gareeyo way kaaga way ka caawinaysaa hadii aad Soomaali joogto shaqo Soomaali ka caawinaysaa aad ka apply gareeyaysaa haddii Kenya joogto iyo Ethiopia meel walba joogto ku caawinaysaa inaad barato calaashan sida shaqo loo apply gareeyo waayo dhalinyarada Soomaaliyeed dibku ugu weyn oo haysta waxa waa shaqo la'aan marka hadaan barnaamijka hore u galo horta saaxiib waxaad ogaataan inta aanan bilaabin waxaan raadigay ku xiran yihiin waa inaad dadaashaad dadaal muujisaa sidoo kale waxaan arkay nin China ka yimid oo Canada tagay oo ku tagay barnaamijka skilled worker ka ama calaashan shaqooyinka ku tagay wuxuu yiri waxaan apply gareeyay 100 iyo 100 shaqo ama shaqooyin ayaan apply gareeyay een shaqo kasta oo apply gareeyana wala soo reject gareeynaay ama uu helaynin wuxuu sheegay qaladaadkii uu sameeynaayo shaqooyinkaas uu ku weynaay een inkastoo aysan mar walba daruuri ahayn qalad uu laga helo shaqaad ku weeyso oo macquul tahay in qofku uu sanbu ku rabin ba een laakiin haddana waxa jira qaladaad ay tahay inaad iska ilaaliso marka qaladaadkaas ayaan caaw rabaa een in la wadaago si aad iska ilaaliso hadii la idmo waxyaabaha aan ka fikirayn doono een meeshan ayaan noogu soo diyaariyay waxaan ka hadli doonaa saxaabiga rasmiga ee ka fleerarka sidoo kale waxaan ka hadli doonaa job search-ka iyo meelaha shaqooyinka laga helo oo laga la xiriiro sidoo kale waxaan ka hadli doonaa networking waxa liidaado waxa soo dhan insha Allahu way soo socdaana ila soo een haddaan ka hormarno saxaabey een waxa la yiraahdo resume iyo cover letter resumeyga waxa laga yaabaa inaad taqaan CV ama aad taqaan background sidoo kale haddii kor shaqo raadinay Soomaali markaas aan een resumeyga aan hore isaga sii diray asigu koobiyana waa wata markaas aad qofkii wareysanay wuxuu yiri background kaaga aw markaan waan ahay waxaan malinay wax een waxa aan soo diray iyo waxaan wataba ka duwan inay jiraan marka waan cabsadaba een laakiin marka hadii lagu weydiiyo een background waa iska resume ama CV sidaa la soo een marka hadaan bilaawno aan ku bilaawno in cover letter ka dan ku bilaawno cover letter ku asxaabi waxa waaye waa summary-ga resume-gaaga summary-ga waxaan u jeedaa in marka ugu horeysa qofka uu xayiraayo ama shaqaaleysiinaayo waxa ugu horeysa oo fiirinaya waa cover letter-ka marka cover letter-kaagu haduu aad u xun yahay isla markii waxaagi oo dhan adiga oo la fiirin in resume-gaagi wixii raayada la fiirinaa qashinka lagu tuurayo waxaagi marka waxaad iska ilaalisaa inaad tirsato ama aad shaqo ku codsato een cover letter aadan si fiican uga shaqeyn cover letter ku hadaba sidoo u egyahay inta taqaan waa taqaanaa laakiin inta aan aqoonin ayaan rabaa inaan la wadaago hadii la idmo cover letter ku waa kan een marka hore meeshan waxaa lagu qoray information ka een company ga aad apply gareynayso kadib qofkan wuxuu yiri dear een macnaheedu wuxuu sheegay qofkii recruiter ka ayaa wax hayray een marka afar paragraph
afar paragraph aan dhehe ayuu calashaan inuu ka koobnaado ugu fiican ayay dhahaan. Paragraph koowaad waxaad uga hadlaysaa shaqada iyo sidaad ku aragtay iyo meesha aad kala soo xiriirtay iyo calashaan meesha aad ka heshay oo calashaan informationkaada aad ka heshay aan ujeeda. Kalabaad, paragraafka labaad oo kana waxaad uga wuxuu qofkan uga hadlay adiguna aad kaaga u hadli doontaa hadii la edmo academic achievementigaaga. Ka saddexaad oo kana waxaad uga hadli doontaa khibradaada shaqo ama work experience. Ka afaraad waxa waaye waa conclusion information dheeraada haddaad rabta inaad ku sheegto ayaad ku sheegaysaa. Tusaaloo kale qofkan wuxuu yidhi wuxuu sheegay oo kale rasmigiisi inuu soo upload gareeyey cashaan qofka wax hayaraya ama shaqaalaysiinayaad caawinaysaa meesha uu informationkaaga ka heli lahaa, iyo haddii aad xitaa wax information aad leedahay kuwaas aan baragraafiska kore ayaad uga tagtay ayaad kana ku sheegaysaa hadii lahayd. Kaas wuxuu ahaa waxa la yihahdo cover letter. Cover letterka waxaa la rabaa inuu very concise oo ahaado oo informationka aad ku qortaa uu yaryahay laakiin very important information oo dhan inaad meesha aad ku darto aad rabaa, oo informationada aadka muhiimka ugu hoo dhan inaad meesha kula darto adigoon waxba ka tegeynin haddana inaad soo koobto wixi. Marka cover letterku waa muraayadda lagaa fiirinayo adiga, waanaad iska hagaajisaa. Waxaa soo haray asxaabi sidoo kale waxa la yihaahdo rasmi sida ii sheegay waa CV-ga ama background-ka iyo wax walba aad u taqaano. Marka asigu xoogo waa more detailing than cover letter. Waxyaabihii oo detail ayaad ku qoraysaa. Tusaaloo kale hadda kan oo kale hadday aan fiirino kan oo kale hadda waxaa ku qoran shaqo ayaad hadda ka hor qabatay ayaad qortay, kadib wixii aad qaban jirtay oo qodobaysan ayaad haddana sii raacaysay. Shaqo kale meesha aad ka dhahday cover letterka shaqadaas ayaan qaban jiray, shaqadii ayaad kusii faahfaahisay. Ha ku fogaan isaga ruuxiisa, waa inuu very wuxuu ahaadaa concise waa inuu ahaadaa, oo calashaan usa ka badan ayaa la yihahdaa. Shuruudaha waxaa kamid inuu ahaado 1 to 2 pages inuu ahaado, uusan 2 page uusa ka badan asxaabe. Marka resamigu waxaa jira wadan walba wuxuu leeyahay format ayuu leeyahay. Marka shaqooyinka Canada rasmiga aad ku codsanaysaa waa inuu saan ahaadaa. Kow waxaad qoreysaa summary yar ayaad ku qoreysaa calashaan maxaa la dhahay rasmigaaga, oo sidaad aad u qoreysay cover letterka kale ayaad wax yaroo rasmi waxyaabaha ugu muhiimsan oo isleeda ilqabato ay leeyihiin ayaad marka hore qoreysaa ood qodobeynaysaa ayagoo qodobeysa. Kadib waxaad qoreysaa waxa la yihahdo kadib waxaad qoreysaa work experience-gaaga ama khibradaada shaqo ayaad qoreysaa. Kadib waxaad qoreysaa aqoontaadii, oo waxaad qoreysaa oo kale tusaale meeshii ama institution-kaad wax ka baratay, waqtigaad wax ka baratay, iyo wixii oo dhan ayaad qoreysaa. Waxaa laga rabaa inay ahaadaan wax qodobeysan adigoon waxba ka tegeynin inaad soo koobto ayaa la rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa asxaabi inaan ii sheego markaad rasmigaaga direyso waa inaad u dirtaa meel aad hubto. Tusaaloo kale waxaa la yidhaha waxaa jiro head hunters iyo agents ayaa jira. Agents marka kale waxaan ujeedaa employment agents, liskuma hadlayn karo. Waa jiraan kuwa sax ah oo si sax ah u shaqeysta oo dadka fee ka qaada oo dadka shaqo usoo raadiya oo isku xira employer-ka employee-ga ama shaqaalaha iyo loo shaqeeya isku xira oo barnaamijka si fiican u shaqeeya. Waa jiraan, laakiin ma ku kalsoonaan kartaa? Waxaan arkay gabar India ka timid oo waddanka Canada tagtay oo dadka kala hadlaysa calshaan process-ka ay martay, waxay leedahay iyaduna $3,000 ayaa la iga qaatay, agents ayaa iga qaatay. Markay lacagta iga qaateen telefoonka ayay iga deensadeen. Marka hore waxay tuseen shaqo, waxay dhaheen shaqadan waa heshay, employer kuwa ogolaaday inuu ku siiyo job offer-kan, waa sidaas. Kadibna telefoonka ayay iga deensadeen. Marka iska ilaali inaad qof caadi la xiriirtid oo calashaan aad tiraahdo qofo shaqa ayaan kaa rabaa ama waa ku shaqaalaysiina inaad tiraahdo iska ilaali. Unless oo qof Canada kuu joogo oo kaasoo hubiyay inay wax sharci yihiin ama wax saxan yihiin oo dowladda ka rajiskareysan. Laakiin waxaa buuxa tuugo ayaa fraud ayaa meel kasta daatan, iska ilaaliyo. Marka dadku qaraata ayaa jiro xafiisyay u furan yihiin inay fraud ay dadka ku dhacaan. Haddaa intaa uga buuxo asxaabay, waxaanu gelaynaa hadii la yidhaahdo source ka shaqooyinka insha allahu hadii la idmo lagala xiriiro ama meelaha shaqooyinka laga helo. Waxaan idiin sheegay wax fraud inay jiraan. Marka maxaan fraud ahayn ayaan rabaa inaan la wadaago. Waxaa jira websaydya la yaqaano oo adduunka laga yaqaano oo North America gaar ahaan laga yaqaano oo shaqooyinka laga apply gareeyo ama laga raadsado. Sidoo kale waxaa jira job bank oo ah dowladda Canada
in shaqooyin kooda meel lagu xara ee loo meel lagu xareeyo waxaadna keeni kartaa job bankaas wuxuu ku jiraa website-ka een waxaad keenaysaa website-ka een guud ee dawladda Canada sidoo kale website-ka toos ayaad u geli kartaa marka waxaan rabaa inaan soo hadii ilaahdo een website-ka koobaad oo ay tahay inaad baarto waxa la yiraahdaa hadii ilaahdo kan waa job banking laakiin marka hore aan toos idin tuso maadaama aad u baahan tihiin wixii in detail aad u baahan tihiin marka google-ka ayaan aadaynaa kaba soo qaad qof waxaan kaa soo qaadayaa calaashan qof aan weligiis waxaan arkin marka toos ayaad waxaad u aadaysaa google-ka aad aadaysaa kadib waxaad ku qoraysaa oo kale tusaale randa ama rand start meesha ku qoran zoom edited kadib meesha waxaad ku qoraysaa .ca kadib waxaad leedahay enter kadib waad diraysaa ok marka website-ka aad ugu jirtaa kadib meeshaan information-ada wuxuu kugu siinayaa shaqo raadi ayuu meeshaan ku leeyahay soo samad garay rasmigaaga marka waxaad samaynaysaa adigu ciwaan ayaad ka samaysanaysaa wuxu odhan ayaad samaysaa laakiin anigu hadda ma samaynayo website-ka unbaan ku tusaya iyo sida shaqada looga raadiyo tusaaloo kale hadda search jobs ayaa dhahday wuxuu kuusoo dhigayaa shaqooyin ayuu marka horeba horta kuusoo dhigayaa tusaaloo kale kan ayuu kuusoo dhigay kan ayuu kuusoo dhigay qof oo calashaan luuqadaha yaqaana sidoo kale technician ayuu kuusoo dhigay laakiin adigu haddii aysan ahayn waxaan odhan wixii aad raadinaysa haddiisan ahayn waad ka tegaysaa halkan what ayuu ku yiri waxaad raadinaysaa oo kale tusaale technician hore ayaanu raadiyay technician sama sagaa buu ku sii dhamaystiraa soo mijid marka technician magaaladii ka raadinaysaa kaba soo qaad Ontario ana hadda waxaan raadinaya waa kana uu isoo qoray technician Toronto Ontario yuu isoo qoray soo ma kadib waxaan leeyahay raadi ayaan leeyahay bal shaqooyin noocaasa bal meesha ka raadi mujeda shaqooyinka yuu isoo saaray marka waa ku dhufsanaysaa tan oo kalaa ku dhufsatay soo mijid marka job description ka iska akhri job description markaa sales job description waxay waxyaabaha lagaa doonaya inaad qabato ama shaqada ay tahay inaad qabato sidoo kale wuxuu kuu soo saarayaa lacagta aad qaadan doonto oo ah 19.4 oo ah saacadii aad ku shaqeynayso saacadii aad ku shaqeynaysaa marka job description-ka laga rabo waxa waaye waxaan adigu install gareyso sidoo kalena aad adigu waxaas oo dhan inaad samayso kadib resumigaaga aad haysatahay waa inaad ku dabaqdaa saxaabay waxaa jirta arrin aan rabo inaan ku celiyo oon xoojiyo oonin ku adkeeyo oonin ku celceliyo taasoo ah resumi walba iyo kafar letter walba oo aad shaqo u direyso waa inuu ahaadaa mid shaqadaas la xiriira hal kafar letter iyo hal resumi inta samaysatid shaqo walba ha u dirin bliis please samee shaqada waxaad fiirisaa job description-ka fiiri kadibna iyada ku dabaq ma kulihii calashaan marka soo samey resumi cusub ama kafar leeto cusub mar walba soo samey kumalihi laakiin waxaan ku leeyahay olijeedkeegu yahay mar walba waxaad samaysaa inaad wax ka bedel ku samayso resumigaaga guud inaad mar walba wax ka bedel aad ku samayso oo aad u hagaajiso shaqo walba aad u hagaajiso waad fahanteen soo ma marka hadda shaqadaanu kale taas waaye waad aragtaa marka waxaad ila aragteen hadda rendi ayaad ila aragteen soo ma rendi waa ka noqonaynaa kuwo kale oo ka khatarsan ayaa jira marka waa website la isku hadlay karo oo la yaqaano aan fraud ahayn oo aad shaqada ka dalban karto ayaan ujeedaa marka aan leeyahay google-ka nagu celi google-ka markaa nagu celiso hadda waxaan fiirinaynaa sidoo kale mid la yiraahdo indeed .ca indeed .ca waa kanaa soo mijeed oo ugu dhufa linkiga sidoo kale isagana wuxuuna leeyahay
website kaanayto shaqo raadi waad ku qoraysa technician balad ku qor technician oo kala wafalay soo qoray Toronto Toronto Ontario and hadana raadi aanu jidart saf kaanu dhan wada shaqo waxaan u jeedaa dhan wada shaqo mid kasta apply garee laakiin waxaad u bisaan in علشان شغله ان تشاب ديسكريبشن كاعاد اخرسو ان كتبنا عاد كو بيس كريسو علشان ان شغله ياد كو بيس كريسو يرسميغا عاد تو اكل بدايهين سي اداركيس 25 دولار 23 دولار 18 دولار ان ميد كاست على غري ميد و هو يهايبا ان كان انجينير و كان اوكل انجينير ان تكنولوجيست تكنيشن وصوما مركو حاد سميكرتا mid ka dhiga aqoontaadu waa taqaanaa wixii aad raadinaysaa waa taqaanaa qofnu ma sheegayo calaashaan waxa uu doonayo adigu wixii aad rabto ee aad technician kan markan qoraa inuu waxa waaye waa in iska tusaale ee saxaabi sidoo kale waxa jira mid kale la yiraado monster mid kale la yiraa jiro markaas ayana aan tusaa hadii leen mid ka soo xanidiin tusaaya inaadna calaashaan aadna ku wareerinina علشان هاني سنتر سي اي اوفيشال سيم واي يو سي مانستر سي وحواي ايغنا مو اسكو حي قبطان هادو حي ودينا سيب كود لكن انا سيب كود كي وحا ما هايو ان هدي لهيد ما سيب كود كا magaalada adoonis inaad ka shaqeyso ama shaqada keeso qof walba wuxuu leeyahay magaalo uu interest kareeyo ama uu raadiyo ama uu jecel yahay ee jirta Soomaa magaalooyinka waa ina sib koor karaansa sib koor koor magaalo walba sib koorkeeda raadi hada sib koor ayuu meeshan ku sheegay aanu sib koor ma hayo hada Canada marka waa inaad raadisa internet ku qortaa shaqada RTC technician kiyo kala qortaa inta kadibna start now waad alashan hore ayaad macnaheedu waxa la ka raadinaysa marka saxaabi waa badan yihiin hada waxaan fiirinayna job bank iyo win dawladda Canada ay leedahay alashan dawladda Canada ayaa gacanta ku haysa waa website la yaqaano shaqooyinka intooda badan alashan way ku jiraan inkastoo shaqooyinka oo dhan aysan ku jirin marka job bank website ka saada kaysan waxa la yiraahdaa jobbank.gc.ca marka sagayaan ku dhufsanayna marka wuxuu leeyahay adigana raad ayuu leeyahay technician ama technician ku noqot magaalooyinka wax dooray ayuu leeyahay Alberto kala aan doortaa hadda intee sumari technician Alberto Alberto technician ma jiro magac ayaa qaldan ma laha aan si fiican u qoro ama aan dhahowa technician ka naga dhaaf hadaba dhaacay accountant aan dhahnaad soo ma jeedi all waxa soo dhanoo accountant iyo noo keenad accountant lacagtan way ku qoran tahay $35 hourly $35 ila علشان wuxuu ku tusaya $35 ila waxa lagu siinayaa kulay $35 waxa soo dhanayaad sameyn kartaa sidoo kale waxa soo dhanayaad dhaxya kartaa marka website kan website weyn oo dawladda Canada ay gacanta ku hayso shaqooyinkan waa lagu soo qoraa ana hadda jira kale manager hadaan dhano Samojit, Operations Manager, Account Manager, Financial Manager, and Manager Procurement, and waxa soo dhana manageris ayaa ku jira marka waxa rabto adu karaadso waa taqaana Soomaadu wixii calaashana aad raadinayso marka hada shaqada ku sii dhufsato option waxa ku siinaya aad ku sii apply gareysa karto online show how to apply asaga ku sii dhufso by email soo midid email kan oo kale aad waxaad ku diraysaa rasmigaaga aad waxaad ku diraysaa email ka saad ku diraysaa waa fahantay soo ma saxaabe marka shaqo walba waxay leedahay adigu si gooni ah loo apply gareeyo marka ayaga shaqo walba ay sidee taayadu la tacaali doonta hadii la aheyno marka saxaabe kuwaas waxay ahaayeen website-yada
in loogu talagalay ama macnaha maxaa la shaqooyinka laga apply kareysto oo la isku halayn karo. Ugu dambeyn ka saxaabi waxaan rabaa inaan ku soo afmeero ama ku soo gibagibeeyo processka guud ee lagu yimaado Canada. Processka haddii aad hesho shaqo kama dhignaa inaad islamarkii Canada imaanayso. Markaad shaqo hesho adiga ayay tahay inaad processka hore usii wado oo aad dowladda Canada ka codsato inay fiisa ku siiyaan oo calashaan fiisaha ama shatiga shaqada aad ka codsato kadibna saas ku yimaado. Marka processe badan ayaa jiro, process badan ayaad hadda gashay si aad shaqo u raadiso, process badan ayaad mari doontaa si aad mifnaha maxaa laha fiisa u hesho, sida inaad English testiga marto, inaad waxyaabo kala sameyso, inaad caafimaadka marto. Marka processku aad ayuu u dheeryahay. Marka hasdihin calashaa shaqa haddaad heshay isla marka ayaad baxaysaa. Marka insha allah hadii laadmo anagu wixiyaan ka caawi karo waan ka caawinaya. Hadii laadmo khayr badan ayaan rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.